ولكن maanta lahaayeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa isku soo xadiriyay xilbanaad ugu badnaa ee golaha guurtida haytay sababta kaliftay mudanayaasha golaha guurtida inay xilbanaad ugu badnaa saaka isku soo xadiriyaan warbixintan ayaa dawad yar ku soo koobnay markii hore soo dhawaada mudooyinka ugu dambeeyay waxa uu muran xoogani ka taaganaa ansixinta xeerka doorashooyinka kuwaas oo khilaaf ka soo dhixiyay mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada kulamaysta bajooga mudanayaasha labada shirkadood ee golayaasha guurtida iyo wakiilada oo wada qaateen labada shirkadood ayaa waxa shirkadoonkaasi ay ku magacaabeen gudiga isku dhafa oo ka wada shaqeynaya nidaamka sharciyeed ee xeerkan doorashooyinka kuwaas oo gudidii loo xil saaray xeerkaasi doorashooyinku ayaa maalmo kooban iyagu ay heysteen qaabkii ay u naqshadeen lahaayeen ama ay ugu soo gudbin lahaayeen labada gole si loo maalmariyo xeerkaasi doorashooyinka warbaahinta xogaal wararka soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in gudiyada isku dhafka ay ka koobnaa guurtida iyo wakiiladu waa isla qaateen in qodobo laga saaro xeerkaasi doorashooyinka ay ku soo dareen golaha guurtidu sidoo kalena meesha laga saaro qodobo ay ku soo dareen golaha wakiilada Soomaaliland si xeerkani uu meel maro maalmaha soo socda dubada sida weyn loo hadalhayo ee xeerkaasi lagu daayay ayaa waxaa ka mid ah gudubka sheegaya in ururada siyaasadda iyo asxaabtu ay 120 kaga soo baxaan gobollada codka ay ka helaan kaasi oo qaar ka mid ah ururada siyaasaddu ay arrintaasi si weyn ay u daneynayeen isla markaasina ay si weyn dabada uga riixayeen qodobkaasi kuwaasi oo ka dhex arkayay dantooda siyaasadeed walaal xukuumadda Soomaaliland arrintaasi ay ka soo horjeeday isla markaasina ay doonaysay in ururada iyo asxaabtu ay cod hal dheer kaga soo baxaan gobollada codka ay ka helaan gobollada kale ay gudiyadan ay ka kooban golayaasha guurtida iyo wakiilada waa isla garteen waxaa ka mid ah in aan la furin isdiiwaangelinta codbixiyayaasha haddii qodobkaasi uu hirgalo waxaa meesha ka bixi doonta inay codadka doorashooyinkani ay ka qayb qaataan dhalinyarada qaangaaray ee da'doodu gaadhay 15 jirka waxaana meeshaasi ka bixi doonta xuquuq ay lahaayeen balse maanta ma ay suuragalin fadhiga ay mudanayaasha golaha guurtida ay lahaayeen in xeerkaasi doorashooyinka la horkeeno isla markaasina ay ahayd sababta ugu weyn ee xildhibaanadu maanta ay u soo buuxdhaafiyeen fadhiga ay lahaayeen waxaana ay ku fuliyeen ku dhawaad 27 xildhibaan hore umay dhicin inay 27 xildhibaan iska soo xaadiriyaan fadhiyada caadiga ah ay leeyihiin isla markaasina ay kaga doodaan xaaladaha dalka waxaana ay u muuqataa arrintani mid ay xildhibaanada golahayaasha guubtida dabada ay ka riixayaan mas-uuliyiin danahooga shaqsi ama danahooga siyaasadeed ka dhex arkaya xeerkani kali doorashooyinka ayaa muran ee xoogan ka dhex abuuray maalmihii u dambeeyey shirkadoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa sidoo kale xukuumadda Soomaaliland cabeynaha reer Soomaaliland ayaa si weyn ugu dhagtaagaya talaabada ay maalmaha soo socda ay mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ay qaadi doonaan iyo qodobada meesha laga saari doono iyo kuwa lagu soo daray ee xeerkaasi doorashooyinka sidoo kale madaxda xisaabta mucaaradka Soomaaliland ayaa iyaguna si weyn u daneynaya ansixinta xeerkaasi doorashooyinka